بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جابتر كلابات مادة استراتيجيك مانجمنت وان جابتر كيسي كواد ان اسلا ارقني فما حربا انان انفيرمنت اناليسيس ان كا اغنو استراتيجيه دواتي ان كسو شيغني وحا وي حيلد لو دجيو واغهر وحا لو دجين جيري عيدمدا iyo dowladaha iyo dajisan jiray. لكن هذا وحا خصب نغطي شركتها لفتركوذا إنه دجستان حيلاد إياغو نواه مركا حيلاد مركا دجيان وحا الربا واتي آنو إيغن وحا الربا مركا أغوه الرئيس إن environmentيغا ديغان كآت جوكتيد سي حيلاد قروح بادان آدو قادتد غو آن نهادو آدو سميسيد وحا خصبا إن ديغان كآت جوكتيد آد إكتو يعني ديغان كآت كن نوشهاي أو كمبانيغاغا أو كيال ميهاي ديغان سورتقال أو آه in shirkadaada ay ku shaqeyso. Sidee baa marka uga shaqeysiin kartaa shirkadaada? Waxaan marka eegayna environment analysis ka. Environment analysis ka waxa lagu wado waxay tahay in environmental ka waxa la yiraahdaa deegaanka. Analysis kan waa lafa gurid ama qiimeyn. Markii la yiraahdo deegaanka la qiimeeyo waxa lagu wado waxay tahay monitoring, evaluation, in la eego oo la monitor gareeyo, hadana la qiimeeyo. Dissemination of information, diris xog, xogtaas oo laga helayo from the external and internal environment, deegaanka banaanka ah oo external environment markii la yiraahdo waa wixii shirkada banaankeeda ah, internal environment markii la yiraahdana waa wixii shirkada gudaheeda ah. Marka wax kasta oo shirkada ku xeeran ama gudaha ahaado ama dibadaha ahaado xogta laga helo oo laga soo dhiraan dhiriyo ba waxa la sameeyay analysis xogtaas oo ay soo dhiraan dhiriyeen key people dad shirkada dhexdeeda muhiim ah ay keenayn process ka environmental ka lagu soo dhiraan dhiri ama lagu soo saaro waxa kamida auditing the environment influences. Waxaan eegayna deegaankeena maxaa audit waxa la leeyahay baarid ama eegid waxaa la eegaya ama la baaraya deegaanka ku noolna influence yaa ku leh, yaani tusaale ahaan haday influence ku leeyihiin lacag shisheeye oo kaleeto, haday influence ku leeyihiin maxaa ku dhaa ganacsato ajnabi oo kaleeto. Waxaan eegaynaa wax kasta oo influence ku leh deegaankeena. Waxaan assess gareynaynaa qiimeyn ku sameynaynaa nature of the environment, habdhaqanka deegaanka jooga, yaani aan annaga joogno habdhaqankiisu waa sidee, sidee buu u dhaqmaa, sidee bay dadka yani waxaa jira dadyo qayb baa jirta jecel in deegaankooda kambaniga ku yaal uu lahaado dabeecad gooniya. Marka waxaan eegaynaa dabeecaadka deegaanka uu leeyahay iyo dadka ku nool. Waxaa identify gareynaynaa forceska ka jira deegaanka, yani maxaa bedeli kara ganacsigeena. Marmarka qaybtood waxaa deegaanka ka jira awoodo, tusaale ahaan waxaa ka jira dowlad xoog weyn oo bedeli karta maxaan ku yiraahdaa directionka u soconay, ama waxaa ka jira kuwo qolyo la yiraahdo pressure group oo kale oo waxay bedeli karaan directionka aan soconay. Marka directionka kambaniga haddaan dejisano go'aan qaadano yaa bedeli kara. Qaybta afraad waxaan ku eegana waxay tahay identifying competitive position, tartanka ka jira deegaanka waa noocee, sidee buu u eg yahay kambanigana yaa la tartamaya, tartanku waa sidee, tartan waxaa jira adag, tartan waxaa jira jilicsan, tartan waxaa jira qurux badan oo labada qof oo tartamaya ee xiriir communication uu ka dhexeeyo, tartan waxaa jira aad u foolxun oo ama maxaan ku yiraahdaa isha tartan walba waa nooc. Meesha lagu tartamayana meel kasta way ka duwan tahay meesha kale, tusaale waxaa jira price competition, waxaa jira qiime in lagu tartamo, waxaa jira maxaan ku dhahaa isha brand competition, in magac lagu tartamo, magac yaa kambaniga magac weyn dadka ay jecel yihiin, waxaa jira wax lagu tartamayo, yani maxaa lagu tartamayo, waxay lagu tartamayeena waxaan eegaynaa sidee bay u eg yihiin iyo cidda tartamaysa. Qaybta u dambeysa la rabo environment-ka deegaanka inaa ka eegto waxaa weeye major opportunities, hadday jiraan fursado, fursadaha waaweyn oo deegaanka jira waa noocee. Major threats, hadday jiraan caqabado, caqabadaha ugu waaweyn oo deegaanka ka jiraaye waa maxay? Intaasaan eegaynaa nature of environment-iga. Waxaan eegaynaa external iyo internal analysis, hadday jiraanba deegaanka aan ku noolnahay dabeecaadka, waxaan ka eegaynaa dabeecaadka ay deegaanka leeyihiin banaanka shirkadda
iyo gudaha shirkadda. Externalka markaan eegno, waxaan eegayna waxay tahay demographic factor, population growth-ka, horumarka dadka ay sameynayaan xagga badnida, geographical population shifting-ga, kala wareegga guurguurka dadka ay leeyihiin, rate of literacy-ga, aqoonta dadka ay leeyihiin ama illiteracy-ga, aqoon darrada dadka haysa. Waxaa kaloo eegayna B, natural factors-ka, raw material availability-ga, aniga alaabtan u baahnaa inaan wax ku soo saaro helitaankeeda waa sidee, energy cost-ga, sidee buu qiimaha energy-ga ama qiimaha korontada ama maxaan ku yiraahdaa ii sheeg biyaha ama energy-ga aan u baahnahay, xataa waxaa ku dartaa human capital-ka ku dar, sidee bay u kobcayaan, u qaali u noqonayaan, cost-gooda waa sidee, intee weeye cost-gooda, natural resources management, sidee baa loo maamulaa natural resources-ka, tusaale ahaan raw material-kaga hadday ku xiran tahay duurka oo kale ama dhagax inaan soo guro kale ama buuro inaan jabiyo kaleeto oo ah yacni natural resources wax dadka ka dhexeeya, sidee bay dowladda u maamushaa. Qaybta ku xigta political factor baan eegaynaa international trade-ka, ganacsiga caalamiga oo kaleetaan eegaynaa investment control-ka, sidee bay dowladda u kontrolshaa investment-iga, haddii la rabo qof in qof hadduu rabo inuu maal wax maalgashi sameeyo, labor policy-ga oo ah siyaasadda shaqaalaha waa sidee. Waxaan sidoo kale eegaynaa culture factor-ka, status of women and minorities, waxaan eegaynaa heerka ay joogaan dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka, yacni xagga shaqada xaggee bay ka joogaan, living standard-ka, heerka nolosha deegaanka waa intee, ma kobcay, ma hoos buu u dhacay. Waxaan eegaynaa change in the family lifestyle, isbedelada ku dhacaya deegaanka, faamilada, qoysaska jooga, lifestyle-kooda ama noloshooda siday u noolaayeen, isbedelada ku dhacaya, waxaas oo dhan baan eegaynaa. Waxyaalo badan bayna naga aan uga faa'iidaysan karno. Qaybta u dambeysa waxaan eegaynaa economic factor-ka, waxaan eegaynaa national production-ka, gross national production-ka ama GNP-ga, yacni maxaa dalka uu soo saaraa. Waxaan eegaynaa personal income-ka, qofka intee buu ku survive garoobi karaa ama ku badbaadi karaa hadduu helo, dadka muxuu lacag haystaan, yacni maxaa soo gala dadka. Hadhow waxaan ka eegaynaa economic-oo kale marka aan eegno qofka lacagta soo gasha waa imisa, waxaan eegi karnaa marka ogaan karnaa meequu iibsan karaa, oo waxaan ogaanaynaa purchasing power-ka, employment and unemployment level-ka, shaqada shaqo la'aanta iyo shaqada deegaanka jirta, yacni qof hadduu shaqo u baahdo shaqo ma heli karaa mise ma heli karo, inflation rate-ka, qiimo bedel sicir bararka, haddii deegaanka sicir barar uu ka jiro iyo haddaanu ka jirin, intaba waa eegaynaa. Haddii intaas waxay ahayn externalka, haddaan u nimaano internalka, marmarka qaybtood waxaa la yiraahdaa strategy advantage analysis, wanaag weeye. Internalka waxay ku fiican tahay eegista wanaagaaga weeye. Eegista wanaagaaga marka leeyahay waxa weeye waxa laga hadlayo oo xoogga la saaraayo waxay tahay adiga maxaa opportunity haysataa, opportunity-ga aa haysato awood ma u leedahay. Labadaasaa la rabaa inay isku ka raacaan chabtarada dambe insha allah ku arki doona. Chabtarka environmental analysis waa intaas. Waxaan rajaynaynaa insha allah chabtarada saddexaad in aad iyo kan afraad insha allah inaan si faahfaahsan aan uga hadalno. Wa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.